شركان دق دق اي مانتا يسوي مادين حبناها قولها وزير رضي وحكومة دا فدرال كصوماليا هيا لقو انسيحي ديبوغيستا ميساني الدولة ده سنة كلاباكو سيدي يطبانكا هل كلاقو انسيحي يكو تلقلك ميساني دالك سنة كلاباكو سقال يطبانكا ميساني الدولة ده سنة كلاباكو سقال يطبانكا هيا لقو انسيحي شركة قولها وزير رضا او شركة دومين يريز الوزارة حكومة دا فدرال كصوماليا مضاني حسن علي غير رأي سدح بغول يافرتن مليون دولار كمرايكن كا او وصلدقو يهايد دقليا كسو حارادا قدها دالكا هالكاتي سندكي هورا يهايد لباب بغول تدباتن يافر مليون وزارة دمالي دا صوماليا يا صود يارس اسلاماركانا قولها اسو قد بيساي وحيابها يكاك دوان تهميساني دي تي هورانا وحاكامي دا اديكي دا بولشا دا اولوغو داري قرش كبادن كي هوري شاقالها الدولاد دا يعيدن كقلب كسيدا قدهان مشاركو دا ميساني دو حاية الماميسا إن لغا بحينا يور دقالها كسوا حرودا قدها دالكا هالك برامش كيس حلقان ايوغا دحمو قطو قوندال لعقيد ولوغو تلقالي ايو ديبوغيست الدستور كو ايينا لوغو داري قوندال لعقيد ولوغو هيرجلين ايو إن لغو دمايستيرو الدستور كو كميلغار كاه وزير كمالية دي حكومة دا فدرال كسوا ماليا عبد الرحمن دعالة بيلي او ورباين تاقران كالها اللي مركي وصايد لادي شركة قولها وزير رادا ayaan wax ka weydiiyey sababaha keenay isbeddelka weyn ee ka muuqda miisaaniyadda dawladda sanadka 2019ka waxa farxad weyn oo ah in budgetkii miisaaniyadda dalka ee sanadka soo socda golaha wasiirada ay saxiyeen shaqo badan ayaa gashay miisaaniyadda shaqadaasi waxay ka gashay waxa weeye wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo cidii ay wax kaga jiraan shaqo badan baa la soo galay waxaanad ugu faraxsanahay waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay qayb ka qaateen lacag ururinta iyo ururinta wasaaradda miisaaniyadaas oo ururinteeda inay qayb weyn ka qaateen yaana aad ugu faraxsanahay maanta iyo sanadkiina dhaafay waqtigan oo kale markaas iska rab dhigtana lacag xoogaa ayo fiican baa korodhay oo ka korodhay lacagaha gudaha laga soo ururiyay ee sanadkiina dhaafay wax waliba horta waxa budgetka guud ahaaneed maanta waxa weeye 304 milyan ayuu yahay sanadkii hore budgetka guud ahaaneed 204.6 u ahaa marka kororka halka ka kormay ilaa 100 milyan ayaa arki kartaa laakiin waxa aad iyo aad muhiim u ah inaan fahamno waxna waa wax adduunada kale inoogu deeqayso waxna waxa weeye waxay inagu gudaheena ka ururinay asalkuna wuxuu yahay waxa weeye wuxuu gudaha laga ururiyay ayaa asalku yahay taalafteeda ilaa soo dumeeyo ayaa ku soo kordhay waa wax aad iyo aad loogu farxi karo weeye waxa kale ku dadaalay in budgetku waqtigii loogu talagalay ee qaanuunku sheegay aan halkan ka ansixino ku talagalka miisaaniyadda dawladda ee sanadka 2019ka ay maanta ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa loo gudbin doonaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Nasr Bashir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.